السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا داود يال ميل كاستا نغا داوانيسان كوسو دوادا وركا تلفزيون كا عالمي ستار تي في ودين كيمنيا xaruntaanu ku leenahay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo warka waxa uu diyaaray inuu idin la socodsiiyo hadii rabiidmo anigu Cabdiraxmaan Axmed El Sara qodobada wararka ugu waaweyn aanu idin ka hayno dalka iyo caalamkana waxa kamid ah wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay ku sugnay magaalada Burco ayaa kulan la yeeshay maamulka jaamacadda Burco gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland waxa uu ka hadlay baaristii ay wadeen guddida ilaalinta hantida qaranka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Saaxil ayaa ka hadlay sun la sheegay in lagu aasay dekedda magaalada Berbera daawadayaal qodobada wararka dibadda aan idin ka haynana waxa ka mid ah maxkamad ku taalla waddanka Burundi ayaa xukun ku riday maamule imtixaan u galay askari howlgal ugu maqan waddanka Soomaaliya dayal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu doorka roon balse intaanan u gelin warka oo faahfaahsan aynu ka horeysiino qadar adeega bulshada.